gobolka banaadir waxaa farxad weyn ah maanta kaliya inay isxilqaan aan saddex goobood oo muhiim ah oona waaweyn oo sumcaddii iyo sharaftii iyo karaamadii ay lahaan jirtay gobolka banaadir oo dib ugu soo noolaaday. Maanta waxaan annaga iyo qurba joogta walaalaheena Soomaaliyeed oo martida ku ah hadda magaaladoodii iyaga iska lahaa ay yimideen ayna isku soo xilqaameen inay contribution ku darsadaan dhisidda National Theatre-ka iyo sidoo kale Sportivo garoonkii weynaa Stadium Muqdisho ee xooggoodii ay ugu qayb qaateen si isxilqaan ah. Waxaan u mahadcelinaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ee joogto dalka iyo dibaddaba. Soomaali shalay haddii ay ahayd mid aan isku tashanay maanta waa Soomaali isku tashanayso. Waxaa muhiim ah waddadii loogu adeegi lahaa bulshada reer waa beri hadda aan taagannahay oo dib loo dayactirayo. Ummadda Soomaaliyeed meel walba oo joogto waxaan leeyahay barnaamijka isxilqaan nin nasiib lahaa ka faa'iidaystay walaaloo dalkaaga ku tasho beri aad tiraahid wiilkaaga wiilkiisa. Wallaahi shalay dalka markii la dhisaayay qeybaan ka qaatay xooggeygiyaan geeyey ama hal doolaraan ku darsada adoo dhahaysid qof kastoo muwaadin Soomaaliyeed waddankan adaa iska leh cid kaloo sugaayo ma lahan ka qayb qaado horumarka ka socdo. Dhammaan bulsho weynta reer waa beri waxaan leeyahay aad iyo aad aad u mahadsan tihiin sida waxgaradka leh sharafta leh aad isku diyaariseen idinkoo ah dad muwaadin Soomaaliyeed in waddadii ka soo baxaysa degmada Buurka iyo waddadaas oo aadayso iskuulkii 21 Oktoobar inaad furataan oo idinka aad isku tashataan kuwa kale ka badanna u diyaar garoobaysiin. Waxaan idin leeyahay ummadda walbo inay iyada dhisato ayay diyaar u tahay. Ummadda waxay diyaar u tahay dalkooda inay dhistaan. Soomaali way horumartay. Shalay waxaa lagu dhisay dalka shalay waxaa lagu dhisay dalka shalay waxaa lagu dhisay iska wax u qabso. Maantan isxilqaana lagu dhisaa waana diyaaraan u nahay hadda maamulka gobolka banaadir iyo dadweynaha ku nool caasimada gobolka banaadir diyaarayn u yihiin inay dhistaan caasimadoo dhisantay. Waa Soomaaliya oo dhan oo dhisantay caasimadoo dhisantay. Caasimadan waxay ahaan jirtay caasimada Afrika ugu horumarsan oo ugu quruxda badnaa. Haddana waxaan diyaar u nahay siday ahaan jirtay sumcaddii iyo sharaftii ay leedahay inaan dib u soo celino annagoo ah muwaadiniin Soomaaliyeed ah oo noogu hoggaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Qeere madax mas-uuliin dalka inay leeyihiin og ee dadkooda inay daafacaan ee dalkooda inay horumariyaan u taagan. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay maanta waxaa loo baahan yahay garab istaagiina inaad ka faa'iidaysataan 75% waaye ummadda Soomaaliyeed dhalinyaro dhalinyarada xooggoodii waa inay ku dhistaan shalaybo 13 SYL ayaa u istaaga dalkan maantana 75% waa ilaahay mahadiisa inay yihiin ummad Soomaaliyeed 75% dhalinyaro. Haddana in laga faa'iidaysto xooggooda aqoonyahanna leh oo wax walba leh haween leh dalkan waxa u haray oo raasmeelku ah waa haweenka Soomaaliyeed. sidaad u jeediin haweenka Soomaaliyeed siday u diyaarsan yihiin ee diyaarna ugu yihiin dalkan dhistaan waa raasmaalkii u haray Soomaaliya. Waxayna diyaar u yihiin mar walba inay ku dhintaan dalkoodii iyo dadkoodii inay difaacdaan ee dib u dhistaan. Waxaan diyaar u nahay annaga oo dhan oo isku wada duuban oo u horeeya guddoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cabdiraxmaan Cumar Ismaan injineer yariiso oo asagana salaan idinkaga wado maantana oo diyaar u ahaa inuu ka soo qayb galo jidkan furitaankiisii shaqo awgeed oo idinkaga maqan yahay laakiin garabkiinu taagan yahay waqti walba saacad walba. Waxayna diyaar u yihiin maamulka gobolka banaadir oo isku duuban inay wax walba lagu horumarinayo caasimada gobolka banaadir ay qayb ka yihiin. Soo dhawaada, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.